annaga oo reer ahmed cadaawi ah ayaa waxaan la hadalnay walaashayna farciya fiska. markii aan la hadalnay farxiyadii aan naqaanaba maaha qofkan la hadlaya, warabaay farciyo maxaa iska kaa bedelay, maxaa kugu dhacay? gurigaagii waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaaha Hargeysa, intaasaanu ku raadinaynay qof. assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogteen. isoona qadambo xiisale waa anigoo walaalkiin maxamed buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena maxamed buskud official. haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, dambaleelka furo, rukuma channelka. asxaabta wada ka mid tahay waa kuma sida la sii joogitaankaaga, like dhaca isaga sii wax fikradaada in commenti maqrib, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. kuna soo dhawaada channelkeena. meesha la yidhaaha Hargeysa, intaasaanu ku raadinaynay qof walaalla'aana ama wehella'aana maahid, qof la jecel yahay oo bulshada soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiin aad tahay. maxaa kugu dhaca farxiyo? gabadhii waxay noolaa barnaamijka hadalhaynta social media. hadalhaynta social media ugu dambeyn 24 saac u dambeeyey waxaa haysatay farxiyo fiska iyo xaajigeeda. fiska waa la sixray bay dhaheen. fiska badan ayaa kasoo hadlay farxiyo fiska oo ay dhaheen farxiyo fiska waa la sixraday. ninka la dhaha Mubaarak wuxuu ku haystaa sixir. muuqaaladeeda fiiri, indheheeda fiiri, ma faraxsana, way fiigsan tahay, qof waxbuu sheegay. anigana wax fikradaydan ka dhiibanayaa. anigu waxaan la xiriiray wiil ay qaraabo yihiin farxiyo fiska, oo wuxuu iigu waramay wiil kaloo hadda ka hor live soo galay bil mise labo bil ka hor siduu wax u sheegay. anigu ma dhahayo way sixran tahay, mana sixrana ma dhahayo. soomaaliyan ka dhalanay labadii isjecel, labadii isku faraxsanba, ama ninkii xaaskiisu adeegaya dil rawaa sixrada way sixrataa iska dhigaya. wixii jira ilaah baa og, laakiin waxyaabaha aan isku qaqab aan soo maqlay ayaa idin sheegayaa. horta kow, fiska waa run haddii la waco taleefon ma qabanaysa, taas waa xaqiiqa. haddii la waco waxaa qabanaya ninka Mubaarak la dhaho ama ayadaa qabanaysa. hadday ayada qabatana mashquul baan ahay, bye bye ay ku leedahay. xataa gabar tiktok xalay live ku jirtay oo wacday, xataa waan arkaa hees baan duubay, bye bye bay tiri, maba hadlaysaba. tan labaad, caruurteeda lama hadasha adiga. waa sida hadalka loo dhigay wiilka uu ii sheegay, fiska caruurta lama hadasha. hooyo markaan caruurteeda la hadlaynin oo xiriirnayn oon rabin ma jirto. hooyo walba caruurteeda way rabtaa inay la hadasho hadday ka maqan yihiin. tan kale, ingiriiskiina mar horeyba kasoo guurtayo waxaa lagu kari waayaa la yidhahdaa baasaboorkaaga wuu dhacee, fiska soo laabo. bal wax yaraa isla dhageysan, wiilka aniga codka ma duubin, codna hayga duubin buu yidhi ii waramay, laakiin wuxuu u hadlay wiil labo bilo kor. saas u hadlay dhegeysta. ayaan ka raadinay dhegeysta taleefan lambarki waxay rahay dhegeysta mutay nagu qaadatay adugu markii ugu dambeysa waan helnay. annaga oo reer ahmed cadaawi ah ayaa waxaan la hadalnay walaashayna farciya fiska. markii aan la hadalnay farxiyadii aan naqaanaba maaha qofkan la hadlaya, warabaay farciyo maxaa iska kaa bedelay, maxaa kugu dhacay? gurigaagii waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaaha Hargeysa, intaasaanu ku raadinaynay qof walaalla'aana ama wehella'aana maahid, qof la jecel yahay oo bulshada soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiin aad tahay. maxaa kugu dhaca farxiyo? gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay, waan istusnay. haddaan reer ahmed cadaawi nahay, in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay, annaga oo qabanqaabinayna siri, annaga oo qabanqaabinayna farxiyo qof walba waco reerkeeda ama xataa caruurteeda ciday la hadasho ma jirto. horta taas waa xaqiiqo. okay, marka anigu ma dhahayo mana ku dambaabayo, waxaan ogeyn uu sixraday marna ma dhahayo. farxiyo kaba yaran hadalkeeda waa maqlaysiin. yacni qofka hadday isdagaalsan yihiin ama bulshada uu magaca ku leeyahay, qofka hadduu magac ku laheen oo tiktok ama meelaha ka caytan wuxuu rawsheegi karaa, laakiin qof bulshada magac ku dhex leh inta soo fadhiistay bal way sixran tahay, iskama dhahayo asoo waxba ogeyn. wax badan qof og ayay u ekeed hadalkeeda, wixii jira waa soo bixi doonaan. qofkii wax sixro iyo qofkii
سحر آمين سنبورت أيقاب إلهي كفر طيو عذاب يكون متيسان دونا فملك إهلك إددك وكجا يقفك لما حريره مد وين غكرتا وجعيل وين غكرتا قفك أنا دي قفك كه شيء أي جعلاتي وقنعيي من أول بو كفر حسن طاي مقالة دي مركب في رسيت أرت كفر حسن وقتاني أحن ولا سحر من هاي ما لا سحر من هاي مقالة دي هذا كفر حسن وقتها قفك أدو قف وجعلاته تتكلم هو كسوق يكره هذه قف إيش فهمان إن إسلجان قادان كبت هذا كالأهي شو قادك تعال لو قف سكون دبي على إني سهلان لو قف ربي سجع لإني سهلان وقادك تعال دون كده سهلان دتكلم هو كسوق يكره لكن وها أنا يشك يجري وحي تحي وأنا قانا أنا قف كقرباه كيمي دو باسبور كوتو مركو تجو أفريقيا ومدجو باسبور كمركو لعربة ولا بحاء ولا سو إسبانيسيا أما اللي حبي لقول لنا تم شنب لقول لنا طوال بحاء ولا سو إسبانيسيا ولا صلبتها فرعي ما بحاء يتر متى كرو ما بحاء يتريو باسبور كي ما براب أوكي تاسي كو شك ويجلس عرورت إنه حالي ما ب ما بالله هذا الشغل هدي لو أنا تليفوني كي أودي بتاع أنت تاسنا ويل كاسنا وإيش يعني ويل كان وولي هاي فرعي كويان ويتري دات أود دو نو ويده wixii jiran ka hadlay yani farxiin fiskan igu reer maahan mubaarak igu reer maahan inay reerkaas dhaqmaan oo farxadooda jacaylkooda aan la faragashan hadii ay isku faraxsiin waa jacaylahani oo muuminiintu waa walaalo qof qof ka sarreey ma jirto wixii jirorti ilaah baa ogaa runtana way soo afbixi doontaa laakiin hooyo arurteeda taleefanka day soo wacan ka qabaneen oo taleefankeeda gabadha si walba ninka u jeceshahay haddii soo wac ehelkeeda soo wacan taleefankeeda ayda xurur ayda qabsanaysa taleefankana ninka qabta anoo qadka ugu jiro wiilka la hadlaayo niyo nama qabato taleefano gabadhii reerka ma rabto ilmihii ma rabto baasboorkii ma rabto uu ku hayo maxamed oo ku tijaabinayo anoo qadka ugu jiro wacay wiilkan la hadlaanay oo farxii fiska ay ilmadeer laxmiyiin ma aysan qaban aysan qabarin waxa walba wac waa ma qabanin marki dambe wuxuu ii sheegay hadaayan mar la hadlay wuxuu way fahansan tahay nambarko wiilka ila hadlay ayda qaba marka haddii sixir ay tahayna waxaan dhihi lahaa ilaahay ha badbaadiyo gabadha oo gabar la jecel yahay soomaalinima u hadlaya hadday sixir ahayn is jecel yihiin cadow allah ka qabto wax kalu dhahayna ma laha aan ugu diri lahayn reeraha cadaawo dad ah oo meesha looga soo wadi lahaa waa qisada ilaa hadda aan la yaabanaa soomaaliye waxa kaloon la yaabay oo waxay tahay gabar tiktok ku jirtay saaxiibihiin intay wacday ku jirtay islamarkiba mashquul ba ahayn fiisan duubaya bay bay maba hada shaba dadka buu ka fiigsan tahay waa cararay war jirab cakaaru imaan tan kale reerkeeda ayaa dad u diray war wax ma taraayeen dhan waa u sheeg wiilka war wax ma taraaye inta dhalinyaro iyo rag ama dad qaba ehelkeeda walaalaheeda intay baxaan hargeysa ay tagaan inay la sixray in kale way soo ogaadaan marka dad baa loo diraya hadda waa lagu maqan yahay wixii soo ziyaadana waa isla socon doonaa.